دورد تليانيغا اي حقيها قودة ارور قبلتك ايقاد اي هشيس كوكالا سيحتي قودها وزارة داريمها ديبدا وحنا قوب جوكا هشيسكا وزيرك وزارة داريمها ديبدا يا وزير دولة وزارة داريمها ديبدا ياغاس غار كاميدا اغاس مياش وزارة داريمها ديبدا وكولان كان اياه وشيدة دي سوقوين دحيد سيدي دورد تليانيغو اي ديغ وقو ديغ لهيد اسكوين كالاقو برتو علون تا عدنا عحولها اكو يالا مقالة الشيخ احرون تا قوبالكا ساحل اي اوجيتد دولت اتريان غو ديقد لاقت اي تاه اني سو مريسو هيدا غانت كو هيسه اور غوبليت ايغد كلنكن او كدعي غودها وزارت اريبها ديبدا اي دولت اتريان غو ديقد مشروع كور لوو قادايو ما لوو تيينايو دوكسيدا لوو برتو علونتا عافيمادكا خولها ور كلنكا سو دمهد وخا فافاهين كوبان كسيو ورباهينتا وزيرك وزارت اريبها ديبدا دكتور سعد على الشري وخا ورمي اهميده او كلنكن لها ايو صحيحه مالغلينتا هيشيسكا دولت اتريان غو ديقد هورمرينتا دكتور الشيخ قلبته وحالكن نوغو يمي وفتي كسودا دولتا تريانيغا و هوغامينايو سفيركا يو وفتي كسودا ايغد و هوغامينايو حقيها غود ايغد انجينير محبوب و جديدنا وحي هيد ان هلكن لو كلا سخيدو هيشيس كوسابسن ديق ايغو ديقداي دولتا تريانيغو اسكو ايغد هيدا ايغد و كوسابسن تاغيرو لو فيدينايو iskuulka xanaanada xoolaha ee sheekh iskuulkaas oo runtii gacanta ay ku hayso iigad waa iskuul gobol weyn waa heer gobol ma aha iskuul Soomaaliland kaliya waa gobol koodan waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan talyaanigu runtii waxa weeye iskuul taageeri jiray ilaa iyo bilowgiisi waxaan rajaynaynaa inaan noqonin maxayada heshiiska inaan noqonin kii u dambeeyay aynu noqdo mataqaana mid kamid ku afra badan oo soo socda xogayaha guud ee urur goboleed igaada maxbuub macalin oo isaguna faafahiyay ujeedada uu heshiiskan u leeyahay dugsiga sheekh ee lagu barto culunta caafimaadinta xoolaha iyo kaalinta kuga jiro Soomaaliland kaas waa oo aan kala saxnay aniga iyo ambasadaga Italy waa heshiis maratay aad u faa'iido badan iskuulka oo iskuulka maratay gobolka uu sheegay wasiirka arday badan ayaa sabab u noqotay in loo diro waxbarasho maratay heer sare ah oo jaamacad ah barba soo dhameeyeen kuwa ku maqan ilaa sadumeeya waana shaqo aad u wanaagsan waxaan doonayaa inaan maratay si fiidano ayadoo ay tahay xoolo dhaqta hadaynu nahay shaqada weyn ee maratay ka socota gobolka oo ku saabsan maratay xoolaha banaanka loo dhoofiyo ama xanaanihii ama maratay dawooyinkii waa indhi marta bar weyn oo xog loo helo oo dad yaqaan loo helo si aan ajliga iskuulka xog baan saarinaa waxaan u maleeynaa marta in ay hagaagdanto iskuul marta lagu sameyn doono baaxi iyo waxyaalo marta zaid loo sii baahan yahay inuu noqon doono safiirka dawladda talyaaniga u jooga Kenya oo isaguna si kooban uga waramay amniyada ay dawladda Talyaanigu ka leedahay maalgelinta mashruucan iyo kaalinta ay ugu jiro Soomaaliland iyo sidii ay dawladda Talyaanigu markasta ay diyaar ka u tahay inay ka qayb qaadato horumarka Soomaaliland gaar ahaan maalgelinta dugsiga lagu barto culuunta caafimaadinta xoolaha ee ku yaala degmada Sheekh ee gobolka Saxiix Soomaaliland in particular the Minister for Foreign Affairs for hosting this ceremony to make this event a success the collaboration by the Italian government with the Sheikh Veterinary School is an old history. Italy was involved since the institution, since the born of the institution, and we are here to renovate this engagement to have this school become the real jewel via central reference deeqdan ayaa toos u soo mari doonta urur goboleedka igad oo gacanta ku haya dugsiga culunta caafimaadka xoolaha lagu barto ee ku yaala magaalada Sheekh waxa safar xaqaman awl abdikaahin television ka qaranka Somaliland hargeysa